Assalamu alaikum. Markila of Saday Rasulki Alla Sallallahu Alaihi Wasallam. Waxa mugdi wada noqotay magaalada Madiina. Waxayna arrintaasi kadis iyo lama filaan ku noqotay dhammaan ummaddii Islaamka. Ilaa dadkii ay ka awoodi waayeen in ay qaarkood qaarka kale eegaan. Qof walba waa uu oynaya oo waa uu gilgilanaya. Midkood haddii uu gacantiisa fidiyo wuxuu ahaa mid aanan arki karin. Waxay ahayd xanuun aad u daran iyo murugo qof walba qalbigiisu uu la dildilaacayay. Waa kala tegid aanan isku soo laabasho lahayn ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Ma waxay naftoodu u dulqaadan kartaa in ay ciidda ku gediyaan Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam? Wallaahi ummadda Islaamka ma soo marin maalin ka xun kana mugdi badan maalinkii uu geeriyooday Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam. Waxay musiibadu la tagtay raggii ad-adkaa cuquushooda, waxayna dhullaysay raggii maamullada ahaa. Waa ay wada baroorteen dhammaantooda. Ilaa uu Cumar binulkhaaab radiyallaahu canhu intuu istaagay yidhi, inna rijaalan min almunaafiqiin yazcumuuna anna rasuula llaahi sala allaahu calayhi wasallam qad tuwuffi. Waxay rag munaafiqiinta ka mid ah sheegayaan in rasuulka sala allaahu calayhi wasallama la oofsaday. Wa inna rasuula llaahi sala allaahu calayhi wasallama maa maat. Wallaahi rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallama ma uusan dhimanin, walaakinnahu dhahaba ilaa rabbihi kamaa dhahaba muusa bnu cimraan, balse wuxuu aaday rabbigiisa xaggiisa sida uu muusa ibnu cimraanba u aaday rabbigiisa xaggiisa. Faqad ghaaba can qowmihi 40 layla, wuxuu muusa qowmkiisa ka maqnaa 40 habeen. Thumma rajaca ilayhim bacda an qiila qad maat, kadibna wuxuu u soo laabtay kadib markii ay dhaheen waa uu dhintay. Wallaahi layarjicanna rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallama kamaa rajaca muusa. Wallaahi rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallama waa uu soo laaban doonaa sidii uu muuseba ugu soo laabtay qowmkiisa. Fala uqaticanna aydiya rijaalin wa arjulahum zacamuu anna rasuula llaahi sala allaahu calayhi wasallama maat. Waxaan lugaha iyo gacmahaba ka jari doonaa dadka sheegaya in rasuulku sala allaahu calayhi wasallama geeriyooday. Intaas kadibna waxaa yimid Abuubakru Sidiiq radiyallaahu tacaalaa canhu wa ardaah. Wuxuu galay gurigii Caaisha radiyallaahu canhaa, gurigaasoo ahaa gurigii uu ku geeriyooday nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu nebiga sallallaahu calayhi wasallama intuu wejigiisa marada ka feeday dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi isagoo qalbigiisu uu gilgilanayo, fidaaka ummii wa abii yaa rasuulallaah, maa atyabaka xayan wa mayitaa, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtay rasuulkii ilaahayow, maxaa kaa udgoon badan markaad nooleed iyo markaad geeriyootayba. Maata muxammadun wa rabbulkacba, wallaahi muxammad waa uu geeriyooday. Wallaahi laa yajmacu llaahu calayka mawtatayn, wallaahi alle laba dhimasho kuguma qorin. Ama almawtatu allatii kataba allaahu calayka faqad dhuqtahaa thumma lan tusiibaka bacdaha mawtatun abadaa, dhimashadaas kadibna dhimasho dambe kuma asiibi doonto. Allaah ka raali noqdee kadibna wuxuu yidhi, ayuha annaas man kaana yacbudu muxammadan fa inna muxammadan qad maat, dadow qofkii muxammad caabudi jiray muxammad waa uu geeriyooday. Wa man kaana yacbudu allaah fa inna allaaha xayun laa yamuut,
qofkii alle subxaanahu wa tacaalaa caabudi jirayna alle waa mid nool oo aanan weligiisa dhimanin, wuxuuna saxaabada korkooda ku akhriyey qowlkii alle subxaanahu wa tacaalaa uu suuratu aali cimraan dhexdeeda ku yidhi: wamaa muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Muxammad wax kale ma ahan, waa rasuul ay rusullo kale hortiisa tageen. Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, ha u laabanina gadaashiina. Qofkii gadaal u laabtana alle subxaanahu wa tacaalaa haba yaraatee waxba kama dhibi doono, allena subxaanahu wa tacaalaa wuxuu abaalmarin doonaa kuwa shaakiriinta ah oo isaga ku shukriya. Kadibna waxay dadkii bilaabeen in ay aad u sii ooyaan. Intaas kadibna waxay ansaartu saqiifati bani saacid dhexdeeda isugu tageen sacad ibnu cubaadata radiyallaahu tacaalaa canhu wa ardaa. Kadibna waxay dhaheen, innagu haddaan ansaartanahay amiir ayaan iska soo bixinnay, idinkuna amiir iska soo bixiya haddii aad tihiin muhaajiriinta. Kadibna waxaa ansaartii u tagay abi bakar iyo cumar iyo abi cubayda radiyallaahu tacaalaa canhum. Kadibna cumar ayaa damcay in uu hadlo, markaas buu abibakar aamusiiyey oo kadibna isaga hadlay oo yidhi: minna al-umaraa'u wa minkum al-wuzaraa fabaayicuu cumara aw abaa cubayda. Innaga waxaa inaga imaanaya amiirada ama madaxda, idinkana waxaa idinka imaanaya wasiirada. La mubaayacooda cumar ama abi cubayda midkooda. Markaas buu cumar wuxuu yidhi: bal nubaayicuka anta yaa abi bakar, adiga ayaa sayidkeena ah, adiga ayaana inoogu khayr badan, adiga ayuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam inaga kaa jeclaa. Waxaad ahayd saaxiibkiisii godka, waxaadna tahay thaaniya thnayn oo uu alle subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa ku dhex sheegay. Markaas buu cumar intuu gacanta ka qabtay la mubaayacooday. Kadibna waxaa la wada mubaayacooday muhaajiriintii iyo ansaartii. Markaas buu abubakar radiyallaahu canhu intuu minbarka koray dadka wejiyadooda eegay. Kadibna wuxuu ka dhex waayey Zubayr. Markaas buu intuu Zubayr u yeeray ku yidhi: yabna cammati rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallama wayaa xawaariya, aradta an tashuqa casa almuslimiin? Wuxuu ku yidhi: rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallama eeddadiisa wiilkeediyow, ma waxaad doonaysaa in aad kala dhambasho muslimiinta ushooda? Wuxuu yidhi: wax caro ah ma jirto rasuulkii alle khaliifkiisiiyow. Markaas buu intuu istaagay la mubaayacooday. Kadibna wuxuu abubakar radiyallaahu canhu mar kale eegay dadka wejiyadooda, wuxuuna ka dhex waayey Caliyi bin abi Taalib wejigiisa. Markaas buu Caliyi bin abi Taalib ergo u diray oo u yeeray. Kadibna markii uu yimid ayuu wuxuu ku yidhi: waxaad tahay rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallama ina adeerkiisa iyo weliba gabadhiisa zawjkeeda, ma waxaad doonaysaa muslimiinta ushooda in aad kala dhambasho? Kadibna wuxuu Caliyi radiyallaahu canhu ku yidhi: wax caro ah ma jirto rasuulkii alle khaliifkiisiiyow. Markaas buu isaguna ugula mubaayacooday khilaafada. Wax dood iyo isqaqabsi ah oo abibakar iyo cali iyo zubayr khilaafada ku dhex marayna ma aysan jirin. Waxaa isku wada raacay dhammaan ummaddii islaamka. Markii ay abibakar siddiiq radiyallaahu tacaalaa canhu wa ardaa ay geeridu u timid, waxaa wada gilgishay madiino dhammaanteeda.
kadib geeridii rasuulka sallallahu calayhi wasallam muslimiinta ma soo marin maalin ka murugo iyo oohin badan maalinka uu geeriyooday abibakar radiyallahu tacaala canhu waardaah. Waxaa yimid caliyu bin abi taalib isagoo degdegaya oo oynaya oo istirjaacsanaya oo dhahaya, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna intuu soo kor istaagay gurigii uu abubakar ku dhex jiray ayuu wuxuu yidhi, raximaka allaahu yaa abaabakrin, ilaahay ha ku naxariisto abubakarow, waxaad ahayd rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallam saaxiibkiisa iyo farxadgeliyihiisa iyo ullaabqaboojiyihiisa. waxaad ahayd nebiga sallallaahu calayhi wasallam dhiirageliyihiisa iyo qofkii uu sirtiisa u sheegan jiray iyo la taliyihiisa. waxaad ahayd qowmka qofkii ugu hor islaamay uguna iimaanka adkaa. waxaad ahayd dadka qofkii ugu alla ka cabsiga badnaa uguna yaqiinta adkaa. waxaad ahayd dadka qofkii ugu deeqsinimada badnaa diinta alle subxaanahu wa tacaalaa. waxaad ahayd qofkii ugu difaacidda badnaa rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallam. waxaad ahayd dadka qofkii ugu taakulaynta badnaa diinta alle subxaanahu wa tacaalaa. waxaadna ahayd qofkii ugu la saaxiibidda wanaagsanaa rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. waxaad ahayd dadka qofkii ugu sharafta badnaa uguna sarreeyay rasuulka alle agtiisa sallallaahu calayhi wasallam. fajazaaka allaahu can rasuulillaahi wa can alislaami afdal aljazaa. waxaad rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallam rumaysay isagoo dadku ay beeniyeen, waxaadna rasuulka sallallaahu calayhi wasallam agtiisa ka joogtay booska aragga iyo maqalka. alle subxaanahu wa tacaalaa ayaa kitaabkiisa dhexdiisa sidiiq kuugu magacaabay oo wuxuu yidhi, walladii jaa'a bisidqi wasaddaqa bih ulaa'ika humu lmuttaquun. waxaad rasuulka sallallaahu calayhi wasallam maalkaaga ku deeqday markii ay dadku ka bakhiileen, waxaadna rasuulka sallallaahu calayhi wasallam garab istaagtay xilliyadii adkaa oo ay dadku ka fadhiisteen, waxaadna markii uu dhibaataysanaa ugula saaxiibtay saaxiibtinimadii ugu wanaagsanayd. thaaniya ثnayn, waxaad tahay saaxiibkiisii godka la galay. waxaad tahay kii uu alle subxaanahu wa tacaalaa sakiino iyo degganaan ku soo dejiyey. waxaad tahay rasuulka sallallaahu calayhi wasallam rafiiqiisii hijrada ku weheliyey. waxaad tahay rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallam khaliifkiisii u ilaaliyey diintiisii iyo ummaddiisii. waxaad khilaafadii wanaajisay markii ay dadku ka ridoobeen. waxaad qabatay wax uusan horay u qabanin khaliif nebi. waxaad laazimtay minhaajkii rasuulkii alle sallallaahu calayhi wasallam markii ay fududaysteen, sida uu rasuulku sallallaahu calayhi wasallam kaa sheegayba waxaad ahayd mid daciif ah jir ahaantaada, balse ku xoog badan alle subxaanahu wa tacaalaa amarkiisa. waxaad ahayd mid tawaaduc badan, balse ku weyn alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa. waxaad ahayd qof dadka araggooda aad ugu wanaagsan oo niyaddoodana aad ugu weyn. ma jiro qof aad dhibaato u geysatay, mana jiro qof eed kaa sheeganaya. qofka daciifka ah ee la dullaysto wuxuu agtaada ka ahaa qof sharaf badan oo aad siiso xaqiisa. qofka kuu dhow iyo kan kaa fogba agtaada waa ay ka sinaayeen. dadkana waxaa kuugu dhawaa kuwooda ugu alle adeecidda badan uguna alle ka cabsiga badan. xaq iyo naxariis iyo dhimrin ayuu sha'nigaagu ahaa. wuxuu cali radiyallaahu tacaalaa canhu wa ardaahu jeediyey hadalkiisii dheeraa, kadibna wuxuu yidhi, fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
وحان كرا لنهي ألا سبحانه وتعالى قدر كيسا أمر كيسنا وين أهجان سني والله رسولك ألا صلى الله عليه وسلم قداشي سمسلمين تما أسيب مصيب كوين غير دادا وحاد دين تا إسلام كأو أهيد عزي يقف مرو البدفاع ألا سبحانه وتعالى هكلك لنسيو نبي جاجا محمد عليه الصلاة والسلام أجر كاجا إلهينا جم قديو قداش هذانا إلهينا مباديو وحيدتك كآموسين إلا أكرم ما يستي هذا الكيسة كدبنا وأي وذا أوين إلا أي إسقبستي أوهنتو ذا وحين كلهن صدقت يا علي رنبات شكتي يا علي صدقت يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم رنبات شكتي رسولك ألا صلى الله عليه وسلم إن أذركي سيو فإن قلوبنا تتقطع قلب يد وأيد الدلاع عيان وأعيننا تدمع إن لهيننا ويك الميّنيان لفراق صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم كتجد أن جتجي رسولك ألا صلى الله عليه وسلم صاحب كيسا فاللهم ألحقنا بحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام في جنات النعيم اللهم آمين يا رب العالمين هذا والله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.